بسم الله الرحمن الرحيم وحان دادك مسلمين تاه ميل والبي جوغان غار احان شعبك سوماليد ميل والبي جوغان اوغو همبليين ايا دلشادة بيش بركيسان اي رمضان وحان ليها الهي رمضان كان هنو قردقو رمضان خير قبا الهي امد سوماليد هاو اوغو قردقو رمضان كي اي اوغو فرحادة اي هرمرك بدنايين الهي دعادة سند كان ام دعيسانين انا قاقبل waxa ramadaankan uu ku soo aaday iyadoo jiro cudur safmar umada Soomaaliyeed iyo dunidaba dib ugu haye ilaahay waxaan leeyahay maadaama aan dad muslimiin anahay inuu cudurkan naga qabto umada Soomaaliyeed u dhib yarayo sidoo kale waa inaan uga faa'iideysanaa bariyada ilaahay inaan ilaahay ka barino in cudurkan ilaahay u dhibkiisa naga yarayo laakiin waa inaan anagu marka hore la nimaadnaa dulqaad alla ka cabsi anagu inaan isu gurbano qof waliba qofka kale u daryeelo dadka Soomaaliyeed waa bishii ay isu gurman lahaayeen ganacsato dhalinyaro hooyooyin walaalo madax shacab qof waliba waa inuu qofka kale cafiyaa u dulqaataa gacan u fudiyaa bishan aan uga faa'iideysanno ilaahay inaan u dhowaano aan uga faa'iideysanno inaan cudurkan ka wada hortagno una isticmaalno bisha ramadaan fadligeeda iyo dhaqankeedaba inay noo noqoto bishii aan cudurkan uga adkaan lahayn ilaahay umada Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa in bishani ay noqoto bishii dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay farxad iyo reenreen ku noolaan lahaayeen mustaqbal fiican heli lahaayeen ilaahay umada Soomaaliyeed ha guuleeyo ramadaan mubaarak